afariyalabaatanki saacadood ee la soo dhaafay waxaa siyaabo kale gidisan baraha bulshada loogu qaadaa dhigaya hadal maalintii shalay ahayd uu jeediyay wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Soomaaliya Yuusuf Maxamed Cabdi oo uu kaga hadlayay mukhaadaraadka dalka la soo geliyo arrintaasi oo la sheegay in wasiirku cid gaar ah uu la jeeday madaxa xiriirka dadweynaha iyo saxaafadda ee wasaaradda maaliyadda ee dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland oo maanta shir jaraa'id ku qabtay gudaha xarunta wasaaraddaasi ayaa waxa uu faahfaahiyay hadalka maalintii shalay ahayd uu jeediyay wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Soomaaliland isagoona sheegay inaanu cid gaar ah wasiirku ula jeedin hadalkiisaasi afaraatankii saacadood ee u dambeeyay dhex socday baraha bulshada in wasiirka wasaaradda maaliyadda Yuusuf Maxamed Cabdi lagu eedeeyay in uu wax ka sheegay gobollada Sool amaba magaalada Lascaanood taas oo ay ugu wacnayd in muuqaalkiisii qaybo ka mid a lasoo qaatay qaybo ka mid ana laga tegey wasiirka wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Soomaaliland Yuusuf Maxamed Cabdi waxa uu ixtiraam gaar ah oo mudan u hayaa deegaanka iyo dadyaga kasoo jeeda gobolka Sool ee Lascaanood sida oo kale wasiirka wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Soomaaliland waxa uu miisaaniyadda ugu daray mashaariico tiro badan oo loogu talagalay in kor loogu soo qaado tayada iyo waxtarka dowladnimo ee loogu talagalay gobolka inkasta oo reer Lascaanood ay yihiin dad xaruuriyiin ah oo aan hadallada isku dirka ah ee ay soo abaabulaan dadyoka qaarkood aanay se tahay u qaadan oo ay iska shaandhayaan haddana hadalka wasiirku muu ahayn sida loo micnaystay manuu ahayn sida baraha bulshada dhex wareegayay hadalka wasiirka wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Soomaaliland mudan Yuusuf Maxamed Cabdi waxa uu u dhignaa in uu ka hadlayay kootarabaan ka soo gala gobollada Sool iyo Togdheer kuwaasoo kale ahaa Baco iyo Khamri oo aan dalka waxtar u ahayn marka hadalka haddii sidiisa loo dhigo wax dhib ah oo ay ku haysaa ma jirto reer Sool iyo reer Lascaanood labadaba marka maadaama hadalkiisii la kala jaray muuqaalkiisii oo dhammaystiranna aan say tahay loo soo qaadin xitaa markan muuqaalada dhegaysanayso waxa aad dareemaysaa in ay wax ka maqan yihiin ama maye in ciwaanka la siiyey muuqaalka iyo weliba hadalka uu wasiirku leeyahay aanay islahayn uu wasiirku si fiican u hadlayo hadalkiisu wuxuu ahaa hadal toosan hadal la xidhiidha oo keliya taa inay jiraan kootarabaano ka soo gala gobollada Sool iyo Togdheer taasoo ay tahay in si wada jir ah looga hortago kootarabaanada aan waxba inoo taraynin bal ee dalka burinayo dhanka kale madaxa xiriirka dadweynaha iyo saxaafadda ee wasaaradda horumarinta maaliyadda dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland waxa uu sheegay intaasi bedelkeeda wasaaradda horumarinta maaliyadda Soomaaliland ay awoodda ugu ballaadhan saari doonto sidii gobollada bariga Soomaaliland loo gaarsiin lahaa mashaariicaha horumarineed ee dalka haddaba wasaaradda horumarinta maaliyaddu iyadoo ka xun hadalka sida khaldan loo turjuntay diradiraalnimada muujinaya ee laga yaabo inay abuuri karto kacdoon shacab waxa ay wasaaradda maaliyaddu mar walba diyaar u tahay in ay saxdo waxyaabaha ka soo baxayada ee sida khaldir loo turjuntay wasaaradda horumarinta maaliyaddu waa wasaarad u siman dhammaan gobollada Soomaaliland oo dhan sida gobolka Sool, Togdheer iyo dhammaan gobollada oo dhan say u dhan yihiin oo wasaarad ka mas-uul ah dhaqaalihii lagu maamuli lahaa waxaas oo gobol ah in ay soo saarto sidaa daraaddeed waxaanu ka raali gelinaynaa shacabka Soomaaliland iyo shacabka reer Soolba sidaa khaldan ee wasiirka wasaaradda maaliyadda hadalkiisa loogu turjumay dadyaga kasoo jeeda gobollada Sool waa xariir Maxamed Kosar telefishinka caalamiga ee Star TV Hargeysa.